warbixintii ugu dambeysay ee toddobaadkan qaramada midoobe ku sheegtay in xaalad macaluul iyo gaajo ay ka jirto qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dabcan, ta ugu caansan waa wax ku iibsiga kaarka. Wax ayaad ku gadan kartaa bilaash ahaan. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Faadumo Cali, waxaanahay gabadha duubaysa codka la rabo in lagu qabto cajalada. Walle iyo bille, ninkan ayaan ka yaabay aniga. Bal gabdhihii in ay xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo wixii ka maqnaaba ay soo dhacsadaan waa uu diidan yahay.